بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحرمنا ما انتدو إلى هرادو إن انكه الله قيب كميدة وحيابة أتقانان وتكنولوجيا وحرمنا مركا إن انكشي كيو قيبها أي هيسو جامعة مقدشو تكنولوجيا دو أي كهيسو قاسة كلية دا كمبيوتر ساينس and information technology ديبارتمنتية دا جامعة مقدشو أفرا أي الرباء in aan wax ka iraahdo haduu ilaahay iraahdo daqiiqadaha soo socda kulliyadda computer science and IT ee jaamacadda muqdisho waxa la furay February 2003 waxa ay leedahay hadda kulliyadda 3 takhasus oo kala duwan takhasuska koowaad oo ah computer science takhasuska labaad oo ah information technology iyo takhasuska saddexaad oo ah enterprise network markii la yiraahdo muhiimadda ay leedahay cilmiga tiknoolajiyadu aad bay u ballaaran tahay guri walba waxaan rajaynayaa ama maxaa la yiraahdaa aan ogahay in uu technology taabtay ama ay ka warhayaan sidaas daraaddeed warkayga waxaan ku khulaaseyn doonaa saddexdaas takhasus ee aan sheegnay faa'iidada ay leedahay bulshada waxtarka ay leedahay ardada ee jaamacadda kasoo saartay waxqabadkooda iyo shaqooyinka opportunity-ga ee u furan magaalada marka la yiraahdo technology-du waa wax aad u baahad weyn laakiin waxaan u sameyn doonaa hierarchical top and down ah min meesha ugu sareysa ilaa iyo meesha ugu hooseysa haddaan tusaale u soo qaato meelaha ugu sareeya waa dawladaha hay'adaha shirkadaha bangiyada ilaa hoos u soo deg ilaa business-ka oo individual-ka oo shakhsi ah markii loo yimaado iyo dhammaan nolosha caadiga ah ee habka ay u socon lahayd qof walba noloshiisa wuxuu qayb ka yahay isticmaalista tiknoolajiyada muhiimaddaas marka waa waxa maxaa la yiraahdaa ugu badan ay dadku wada ogyihiin ama ay ka wada dharagsan yihiin ama ay wada fahmi karaan cilmiga tiknoolajiyada uu leeyahay ah computer science and IT haddii maxaa la yiraahdaa aan mid u sharxo kulliyadda kombyuutarka ama departmentiga ugu horeeya ee computer science-ka ee February 2003 ay jaamacadda muqdisho hirgelisay ama ay furtay computer science-ka markaan leeyahay marka reerarkaalkii aan soo sheegay ee kasoo bilaabanaysay government-igii sida u soo socotay kusoo dhamaanaysay business-kii shirkadihii wixii dhan ay ku hoos jiraan oo top and down-kaas oo level-iskaas sida u kala sareeyaan dabcan waa fahmi kartaa baahiyadu markastaba uu business-kaagu ama government-igaagu ama education-kaagu ama shirkadaadu ama bangiyadaadu ay sii siyaado waxaa kugu sii siyaadaya oo sii kordhaya oo qayb ka sii ah tiknoolajiyada aad u baahan tahay inaad isticmaashid baahiyada customers-kaaga kaaga imaanaya soo hierarchical-kaas waxaan rabaa inaad igala socotid meesha ugu hooseysa inaan kasoo qabto meesha ugu sareysa way kasii baahi badan tahay waxaan rabaa marka inaan dareensiiyo baahiyada departmentiyadaas ee kulliyaddu jaamacaddu bixiso meesha ugu hooseysa anigoo ka qabanaya meesha ugu hooseysa marka waxaan ka dhigayaa business-ka individual-ka ah qof kasta business-ka uu furto maxaa baahi ah oo ugu baahan yahay in computer science ama IT ama network qaybaha saddexda department ee kulliyadda ugu furan ee jaamacaddu ay leedahay haddii aan ku bilaabo cilmiga computer-ka waa kan koriya ama dhisa maamula ee maxaa la yiraahdaa haga barbaariya horumariya baahiyada ganacsigaaga qaasatan dhanka tiknoolajiyada marka la fiiriyo xirfadaas marka qof kasta wuxuu u baahan yahay in uu sare u qaado si uu ugu fududaato shaqadiisa si uu ugu fududaato ganacsigiisa si uu ugu fududaato shirkadda uu yahay ama business-ku wuxuu doonaha noqda marka jaanibka kale la fiiriyo ardada barata computer science takhasuskaas ardayga barta waxa shaqada ugu badan uu qabanayo ay tahay in uu xaliyo baahiyada business-yadaas ka jira baahiyada shirkadahaas ka jira baahiyada dawladahaas ka jira ee ku tacalluqda dhanka tiknoolajiyada sida u xalin lahaa softwares ahaadaan applications ahaadaan maxaa la yiraahdaa developments ahaadaan horumarinada ugu dambeeya tiknoolajiyadu ay marayaan baahiyada sida u xalin lahaa ayaa ardayga lagu baraa ardayga ka qalinjabiya marka takhasuskaas ee computer science-ka ah maxaa fursadaha oo u furan markuu suuqa yimaado fursadaha u furan waxaa ka mid ah software developer inuu noqon karo qof dhisi yaqaan softwarada qof naqshadeyn yaqaan softwarada qof abuur yaqaan qof wax ku siyaadin kara applicationada computerada sidoo kale qof la socon kara baahiyada macaamiisha
kambani kasta macaamiil buu yeelanaya baahidaas qof la socon karo inuu yahay isla markaana ka jawaabi kara baahidaas hab software ugu jawaabi kara waxa la soo baray ayaa ah software developer baahidan kambanigan uu qabo kasta markaas qabo ayuu wuxuu u bedelaya hab software waxaan rajaynayaa inaad ila socoto wali sababtoo ah waxa aan qaatay title-ka aan qaatay waa business meesha ugu hooseysa marka aan fiirino levelada teknolojiyadu ay saameydo oo aad u far badan darteed marka meelaha kale haddaad u sii barbar dhigtid ama waa la mid ama way ka siyaadsan tahay qodobka labaad ee ardayga fursad u ah marka uu barto computer science inuu ku shaqaysto waxaa ka mid ah program analyst waa lafagurista iyo qorista program tayo leh programkaasoo awoodaya inuu xaliyo baahiyadii customer-ka ee uu u qabay business-kaas ama ganacsigaas baahiyadaas marka waxay xoojin doonaan hadba baahida ka jirta customer-ka iyo ganacsiga intaba waxaa ka mid ah web developer inuu noqon karo qof dhisi yaqaan web inuu dhisi karo web ama goob aasaas u ah shaqooyinka ganacsiga iyo ka shaqaysiinta adeeg isku xiraya customer-iska iyo business-kaagi customer-iskii iyo business-kaagi ama ganacsigaagi isku xiray kaas ayaa loo yaqaanaa marka web developer qofka in uu dhisi karo iyo jaanibyo fara badan oo intaa ka badan ayuu awood u leeyahay ardayga ka qalinjibiya qaybtaas computer science-ka ah ee idiin furtay ama idiin hayso jaamacadda Muqdisho oo saan soo sheegnay 2003-dii ay furtay kulliyaddu Department-iga labaad waa Information Technology ama IT ayadana waxaa la furay February 2003-dii takhasuskan labaad ee IT-ga waxa uu la mid yahay cilmi ahaan takhasuskii hore ee computer science-ka laakiin waxa uu uga duwan yahay qaybo kamid ah koorsooyinka ka baxaya sida tusaale ahaan multimedia oo kale ardayga barta marka cilmiga IT-ga wuxuu awood u leeyahay in uu ku dabaqo teknoolojiyada shaqooyinka joogtada ah si la mid ah ganacsiyada dunida ka jirta ama dunida ka jira si la mid ah ayuu ugu dabaqi karaa kambaniyada kala duwan ama shaqooyinka kala duwan ama hay'adaha kala duwan ama shirkadaha kala duwan ama bankiyada kala duwan ama dowladaha kala duwan waxa kala hormariyay waa dabaqida isticmaalida teknoolojiyada ardayga barta marka IT asagana maxaa u furan oo shaqooyin marka uu qalinjibiyo uu samayn karo oo uu ku suuq gali karo ama uu ku shaqeysan karo waxa ugu horeeya software engineer inuu noqdo qof software dhisi kara wax ka bedeli kara samayn kara horumarin kara software hore ugu jiray kambaniga ama business-ka uu ku biiray ama dawladda u tagay ama bangiga u tagay software hore u isticmaalayeen in uu wax ka bedeli karo waxaa ka mid ah information security analyst inuu noqon karo qof difaaca ka hortaga weerarada ka imaanaya ganacsiga dhanka internet-ka kaaga imaanaya ee rabaan ama hadafkoodu uu yahay in ay xadaan xog muhiim u ah sirta ganacsigaada kaasna waxaa loo yaqaanaa information security analyst waxaa rajaynayaa inaad ila socotid waayo waxa aan ka hadlayo waa saddexda takhasus ee u furan jaamacadda qaasatan kulliyadda computer science-ka ee computer science and IT-ga department-yada kala ah computer-ka IT-ga network-ga field-yada aan ka hadlayna waa field kooban oo waxaan qaatay field-iga ugu hooseeya oo ah business-ka fursadaha wali u furan ardayga barta IT-ga ee uu ku bardhigi karo ama uu ku shaqeysan karo waxaa ka mid ah database administrator inuu noqon karo kaydiyaha maamulaha iyo xifdinta database u gaara ama system u gaara xogta ganacsigaas ama xogta shirkadaas ama xogta hay'adaas marba title-ka aad qaadatid kuwii hore aan usoo sheegnay ah waxa ka mid ah opportunity-ga kale ama fursadaha kale uu haysto inuu noqon karo qof computer hardware engineer ah dayactiri kara kombuyuutarada bedeli kara qalabyada xumaaday ama halaabay hardware-iska loo yaqaan ka shaqeysiin kara sistamyada fadhiidka ah ama kici waayey kiciin kara oo ka shaqeysiin kara iyo wax la mid ah
oo intaas ka sii badan ayuu awood u leeyahay in uu ku shaqeeyo ama uu qabto. Departmentiga saddexaad ee ugu dambeeya waa Enterprise Network, waa departmenti cusub oo ay jaamacaddu ku soo kordhay ee lagu soo kordhiyey April 2017 kadib markii la arkay baahiyada ka jira waddanka. Markii network la yiraahdo, waxaa ugu horeeya qof walba waxaan ognahay inuu isticmaalo telefoon. Telefoonkaagu wuxuu network ku leeyahay shirkadda aad ka qaadatay systemka ama aad ka qaadatay simikaarka. Simikaarkaas wuxuu faa'iideynayaa in aad la xiriirtay dad kale. Maxaa ka dambeeya haddaba? Telefoonkaaga maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya wax la yiraahdo networks. Soomaalidu aad uguma baraarugsana ama uma arkaan field bachelor ku habboon, laakiin waxaan ognahay aan aragnaa arday fara badan oo ka baxa departmentiyada kale ee computer IT inay u weecdaan marka ay gaaraan masterka, ayagoo markaas ku baraarugay muhiimaddu ay leedahay departmentiga networka. Haddaan networka qayb ka sheego, takhasuskan waa takhasus muhiim u ah dabcan bulshada Soomaaliyeedna ka daahan ama ka daboolan waxtarka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah network administrator. Networkyada sidaan sheegnay, cableska iyo isku xirka systemyada, isku xirka markaan ka hadlayo systemyada waa kambaniga dhexdiisa ama organization-ka dhexdiisa ama shirkadaha isgaarsiinta dhexdooda. Kambani kasta wuxuu leeyahay network. Mid kalena wuu ka baxsan yahay, waxaa loo yaqaanaa cellulariska oo celliski iyo towariski wixii wax gudbinaya waay. Marka waxaan ka hadlayo waa network administratorka, waa isku xirka. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in la adeegsado device-yada routerka, switch-ka iyo qalabyo la mid ah firewall-ka iyo agabyo ka badan inta ugu talagashay maxaa la yiraahdaa jaamacaddu in ardaydu inta ay dhiganayaan ku tababaraan la leeyihiin laabab hormarsan weliba, oo laababkaasoo la mid ah laababka caalamka ka jira. Networka departmentigan marka April 2017 ayay jaamacaddu furtay iyadoo ka duuleyso sidaan hore u soo sheegnay baahiyada ka jira waddanka. Waxaa kale oo maxaa la yiraahdaa ku jira baahiyada networka loogu baahan yahay any kuwii hore sidaan uga soo hadlo kale any department ama business ahaado ama ha ahaado maxaa la yiraahdaa hay-adaha ahaadaan ama bangiyada ahaadaan, dhammaantood waxay u baahan yihiin network. Network la'aan ma suuroobayso ama ma hirgelayo in uu shaqeeyo. Gunaanadkii jaamacadda iyo kulliyadu waxay ballan qaadayaan in ardayda Soomaaliyeed helaan waxbarasho u dhigma heer ahaan kuwa caalamka iyo waddamada hormaray, sida manhaj hormarsan, manhaj update la ah, la jaanqaadi kara waddan kasta oo aad doonaysid inaad ka dhammaysatid heerarkaaga labaad iyo heerarka saddexaadba, inaad helo lab dhammaystiran inta uu dhiganayo jaamacadda, u dhammaystiran software-iskii ugu dambeeyey update-ka ahaa ee wax lagu programmiyo ee application-iska ah ama software ahaan loo isticmaalo, in uu markastaba la socdo waxyaabaha update-ka ku ah ama ku soo ziyaaday ee programmiisa ee la adeegsado caalamiyan loo adeegsado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan jaamacadda Muqdisho, ku soo dhawaada kulliyadda Computer Science and IT, ku soo dhawaada saddexda takhasus ee kala Computer Science, Information Technology ama IT iyo Enterprise Network. Saddexdooduba waa saddex shay oo aasaas u ah ama saddex beys u ah isticmaalida teknolojiyada heerarkeeda kala duwan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.